بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابضي يا الملك سودنو يدعالي ذاك جوكتان ومركلا إيا أيرو تي في. أيرو تي في مانتا وحن ينسو تبيني نا برنامج كوساليسان تعسي أي نو أدري نو حبين آد يا آد مهيم وغو أهيد قود أهان بلشودة الصوماليات أو رنتي وود كوكو حالي لي ودن كا إنجريز كا غار أهان مغالدة لندن وان كا تعسي ديني نا مركو كوادة دان أيرو تي في نهي amaan ehladii iyo qaraabadii iyo qoyska uu ka baxay marxuun maxamed daahir afrah oo ahaa aqooyahan Soomaaliyeed oo aad loogu yaqaanay dhamaan dagaalada Soomaaliyeed marxuumka taariikh nololeedkiisa oo kooban ayaanu isdul taagi doonaa waxaana marti noo ah oo barnaamijka maanta qaab iga la qayb qaadan doona mudane Abdirahmaan Abtidon oo ay ad saaxiib uu ahaa marxuumka kuna dhaqan dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London mudane Abdirahmaan ku soo dhawaa Aero TV faysal oo maasan tawlan andawa way yahay adan mudan een waxaan doonaynaa bal inaan isdul taagno marka koowaad bal taariikh nololeedka aynu ka soo bilaabno waayihiisi halkii uu ku dhashay iyo halkii wax ku bartay iyo bal waayihi uu soo maray bal insha Allah ku soo dhawaa marka la Aero TV bismillah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un marka hore waxa xalay nagu soo biiray geerida Dr. Maxamed Daahir Afrah ee gudoomiyihii Akadeemiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan nin weyn oo culus ayaa waxaa ka baxay ummadda Soomaaliyeed marka koowaad waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo qoyskiisa ehelada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale si gaar ah saaxiibadii iyo qalinleyda Soomaaliyeed Maxamed Daahir wuxuu hormuud u ahaa qalinleyda iyo suganleyda Soomaaliyeed noloshiisa dhanna wuxuu u huray sidii afka Soomaaliga ah kor loogu soo qaadi lahaa loo tayeyn lahaa loo ilaalin lahaa boorka looga jafin lahaa Dr. Afrah waxbarashadiisii inta badnayd wuxuu ku soo qaatay ee hore dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho waxbarasho dibadda ahna wuxuu ku qaatay dalalka Yurubta bari markii dambana dalka Ingiriiska uu soo degay oo culuntu barta badana waa literature-ka waxyaabaha la yiraahdo ayuu aad ugu takhasusay waxbarashadiisana ay u badnayd wuxuu ku gaaray ilaa iyo shahaadada jaamacadda ee PhD-ga loo yaqaano uu ka qaatay jaamacadda London School of Oriental and African Studies oo ku qaatay literature-ka si gaar ah masraxiyadda Soomaaliyeed ayuu ku qaatay oo uu ku ahaa hormuud dhinacaas wuxuu ahaa shakhsigii Soomaaliga ahaa ugu horeeyay ee PhD ku qaata arintaas Maxamed Daahir wuxuu ahaa dadka badi way garanayaan oo waxa lagu garanayaa kaalintiisii aan marnaba la buuxin karin ee hiilka uu ahaa afka Soomaaliga wuxuu ahaa nin waxbarashadiisa meelo kale ku soo qaatay sida Dimeno Kaleeto wuxuu aad ugu hadli jiray afka Soomaaliga marka laga soo tago afka Ingiriisiga iyo Carabiga walow afaf kale oo dhowr ah inuu ku hadli jiray laakiin kuwaas wuxuu ka gaaray heerka literature-kooda meesha ugu sarreysa ayuu ka gaaray marka walaal Faisal nin culus ayaa naga baxay oo sidan sheegay ee adag tahay in kaalintiisa la buuxiyo wa sabar Allah naga wada siiyo waa meel loo wada socday kulliyada waa yahay marxuumka Allah u naxariisto waxaan maqlay inuu hal abuur iyo curiye ahaa lafteeda oo masraxa marka laga hadlayo riwaayado badan hal abuurro badan oo curiyay marka hal abuurradaas iyo curintaasi bal intaad aad ka garanayso waxyaabihii uu bulshada Soomaaliyeed ku soo biiriyay waxa nagu sheegi kartaa ha Dr. Afrah markii aad maqasho markii waxa kugu soo dhalanaya qoraalka Soomaaliga wuxuu ahaa ninkii uriye abuurashay ugu horeeyay ee baaxad intaas la eeg dalka ku fida wabuu shakadii manafa ee markii horena ku soo bixi jirtay wargeyska digta October anuu waxaan xasuustaa sanadihii 8-aadkii iyadoo magaalada Muqdisho journal-ka markuu soo baxo todobada subaxnimo la keenay jiray meelaha joornaalada lagu iibiyo todobada iyo barka waa aad ka idinaad hesho sheekada dartay sheekada markii ay dhammaatayna
جورنالك سيده هو مجد ميني مركا دتك أدب وحسين جيران شكدي يوم مركي دمنا بوق لو بدالي بوقاس كرور مرة دابعات دي أفراد ميام السنوات هي صوب بحدي حد لفتر كده وحا صوب بحية دابعات دي وقور رئيس صوب أف إنجريسي بلشوية الصوماليات وحبادان أي أخري ساتي بل إن شاكفانات كان اللو قد بيه بلشوين ككالاتا عن أفكا صوماليا وقو هادل يدا لفتر كده محمد بو هرمود وقو أهدين عاس مركا وحاكم إدها قرار كاس أو شاكادة سمانا فاي وحاكم إدها قرار كالاتو بو كالاتو اللي إرادة قلت معروف وحاكم إدها وحاصلنا وشاكا فنادي أهايين بوك ومحمد أهو حاكم إدها داتكي قول اللي وهقاميني وداتكي إسكو كيني ودحد حادين أي شركي سوماليا الإسكو كيني مقادة عارتر لغو قابتر لابد يكون مركا كدب بوك وقرار اللي إرادو dal dad way dunida mir beeshay oo Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda iyo markaas meesha la maray iyo sidoo u arko oo daraska mustaqbalka soo noqon doono oo soo buugaad oo qiimo badan weesagana ruwaad dhowro qoray jiray laakiin ruwaad qoray waxa ka sii darna wuxuu ahaa dadka ruwaadaha critic wax liiraada ku sameeya oo aan dhig karo qofka kaliyo Soomaaliga oo mar ahaaba dadka lama fahmin priori ان ارمها نوع سوكليتا وحبي فيرمن ليترشر انترناشونال كدك يقان اما سوغانتا يقرالك هو هير عالم دك يقان كليا وحاسو كلي فهمي كرا ان محمد مركا و هو هذا ان اكاديمي دي فانك علمي سوغانتا دو اهلا تياتر في سومالي هدو الله دك وح كسو بس كسو ابابولي توسي ترحان بيي سوغانتي ايو iyo ruwaydihi markaas la digi jiray ayuu aha in waxa uu qabtay lama goobi karo marka laga hadlayo urintiis saaxad uu sheegay wuxuu aha sumada ama astaanta qoraalka Soomaaliyeed ayuu aha qoraaladiisu waxay ahaayeen kuwa aan marnaba laga xiisaynin runtii mashallah in waxaan halkan ku hayaa runtii taariikh badan inkastoo ay waqtiga noo saamaxayn in saas sheegtay qoraalada uu qoray waxaa kamid ah mid liyaado guur ku sheeg iyo nida al-xurriya buuga in qoraalkaas Manafay oo kale galti macruuf oo hadda aad sheegtay oo kale marka Manafay markaan u nimaano dad badan oo dhalinyaro imanka waxa jira aan la socon oo qaarkoodna ay markii buuga laga dhigay ay ka dheheen halka wax yar Manafay waxyaabaha ugu badan ee uu marxuumka kaga hadlay maxaa kamid ah marxuumku xal oran kara wuxuu ahaa in daar garad oo wuxuu ka hadlayay wasanadadii dhamaadkii 70-aadkii horantii 80-aadku ku saleysay ee magaalada Muqdisho oo ahayd meesha ugu sareysa markaas gaartay ilbaxnimada iyo waxyaabaha saas u kala taa laakiin buugga wuxuu ka iska toogaya oo dadka ku tusaya dariiqa lagu socdo hadii lagu sii socdo dhanka anshaxanka hadlaya in halaag la galayo taban quraagu wuxuu ka digay weydhaan markii dambe dadka ama darajo madaxeed gaaray ama dhaqaale haystay barigaas awla yani waxyaabo aan qorxanayno tumashay iyo waxyaabo iskool ay aad ugu guday jireen waxaas uu ka digay oo lahaa waxana soo socda ama qaladaadka isagoo marka hal iska dhaaf waxa toos aan u dhahaynin ayuu hab faneed ku soo gudbiyay situation ama xaaladdi markaas lagu sugnaa marka waa sheeka sirdigeed uu yahay gabar yar oo qoys ay dhaleen oo maaragtay isbaranayaan nin raba inuu guursado iyo dadka kale ee xaraaga jooga maaragtay nimanka halaqa ah ee gabdhaha yar ee ordanka soo baxa raba inay nugooyaan iyo dumar iyagana gabdhahaas ka faa'iideysto ee maartay waxyaabo aan loo baahnay suuqa galiye iyo beriga qaadka cuntankiisa iyo meesha gaarsiisna iyo waxyaabaha socon uu ka sheekeynay uu ka digayay lahaa dariiq xunoon ku socona ee halaga joog marka aan dhigi karnaa abwaan qoraagu wuxuu ahaa nin aad u aragti dheer run ahaantii waxa kale halkan ku haya raad raac uu ku sameeyay riwaayadii waaweyna ee Soomaaliyeed tusaale ahaan riwaayadii aan baxday ee Shabeel Naagood ee walaa xasuus shaqo muumin qad Allahu naxristo iyo suugaan badan oo uu ku laray
مركز رات راع عاسي حتى ما هي كده جنيد إنه رات راع روايدة كوسمي ما إفتيمين يو قاب روايدة كوسمي اسمعين يقاب بل هل كاسينا واحد مدعي إنه لفت هذا ودي وواحد بدهم برشود أو إفتيمين مركز هل كاسي ما ها كتير وقت لا دادوا ها محمد الله هو نحرسونا قد أنت لكن واحد فرحدة لو حيت هاي وحي مسكح دي سيمان كيس كجر لمر دمانين محمد بوقت وقري الرواية وقري كسكو بيبرس بدن أما قرم الميديا فرب بدن أي أي أيو كتجي وما أنت جاب هذا أدونك يلا ده تكتو بريتش لايبراري يو سواس لايبراري يو لايبراري كونغرس كيو قرالة دي دكتور أفرح أو فرب بدن حرمة علم بارس الصومالية جامعة الروما إيو يعني وحهليس قرال ونن هذا اليرا استنتس وهذا اليرا وقريتان بنا مركا رواية ده هس أشكتي وطن رواية ده الصومالي واجي هر لما أقوني إن رواية دبلو فيريو أو لقالوضو أو مارتي إن لبدا دينعبا لقى إيغو دينع توغن يدينع تمام بلقى إيغو oo qoraal laga sameeyo wax dadkeen aad u yaqaaneen mal ma aheen marka dr afrah wuxuu ahaa dadkii bilaabay ku dhalay aan maali saciid salaah ruwayad uu alifay ayay Soomaaliina ruwaydihi isaga uu dib u eegay oo critic uu ku sameeyay iyo ruwayada kala badan abwaanadii waaweynay oo dhan ruwaydahoodi marka nin wuxuu ahaa akademiyadi iyo tiyaatarkii u dhigay oo maaragtay la dhigi karo fanka Soomaali qof fahamsan haduu jiro dadka ugu horreeyay ku een wayahay een waxa kale oo eegayna dhalkii uu ka tagay oo maanta runtii dad badan ka faa'iideysteen 2006 halka waxa ku qoran inuu dib markii burburkii Soomaaliya ama qaranimadii burburtay si afka Soomaaliga yaani loo dhowro dawladda Jabuuti ayuu wuxuu soo bandhigay in la hagaajiyo ama la sameeyo saldig lagu dhowro suugaanta iyo afka Soomaaliga arintaasii bal ka waran iyo waxa ku dhaliyay iyo maadaama aad ugu dhaweeyd ha taa waxa korri 1996 ayuu magaalada London wuxuu ku aasaasay naadiga qalin leedii halabuurka Soomaaliyeed loo yaqaan Somali Pen oo ah hostimada international pen wax la yiraahdo laakiin haddana ka madax bannaan ninka fikradeeda lahayu ahaa iyo urinteeda iyo dadaalkeeda walow dad Soomaali oo aad iyo aad u qiimo badan ay leeyihiin jiyeen oo garbaha ay la qabteen waxaa kamid ahaa Quraa Saciid Jaamac waxaa kamid ahaa Hadraawi waxaa kamid ahaa Quraagin Nuruddin Faarax waxaa kamid ahaa Idaaja waxaa kamid ahaa Cabdi Maxamed Amiin Abwaankeeni marka Allah u naxariistay marka dad fara badan la soo laakiin ninka duurkaas lahaa wuxuu ahaa dadahayna afrax sanooyin yar kadibna waxa loo raray xaruntii Somali Pen magaalada Jabuuti wuxuu dawladda iyo madaxweynaha Jabuuti oo yaani kadda dacsiyay dhowritaanka iyo kor u qaadida afka Soomaaliga iyo inay Jabuuti u noqoto maadaama dhulkii kale Soomaaliyeed iska burbursana Jabuuti inay u noqoto meeshii shumac laga shidayay madaxweynaha iyo dawladda iyo shacabka Jabuuti waa soo dhaweeyeen arrintaas oo ilaa iyo hadda waxay ka leeyihiin kaalin oo aad iyo aad u weyn ayay ka qaateen intaa kadib Dr. Afrah waxa kale oo ka mid ahaa gudiye kale oo fara badan wuxuu la taliyay hay'adda UNESCO ee qaramada midoobay waxbarashada iyo dhaqanka qaabilsan wuxuu ka tirsanaa asaasiyashidan oo ka mid ahaa hay'adda qaaradda Afrika ama midowga Afrika oo qaabilsan afafka waxa la yiraahdaa ACLAN ayuu xubin ka ahaa xogeeye guudna uu ka noqday wuxuu kaloo Dr. Afrah ahaa Somali Pen ninka asaas u ahaa laakiin wuxuu wax ka aasaasay hormuudna uu ka ahaa gudoomiyena uu ahaa markii dambe akademiyada goboleedka afka Soomaaliga ee marka la soo gaabiyo aag loo yaqaano oo xarunteedu ay xamar tahay wuxuu geed dheer iyo gaab gaaban u fuulay akademiyada si uu u heli lahayd dhisme ay ku shaqeyso
marka dhismihii wax la soo wadaba maanta dhameystiru ku dhowan yahay waxaan ka xumahay dr afrax inuusan arkaynin dhismihii oo dhammaystiran oo lagu shaqaynayo gudihiisa laakiin waxaan hubaa dariiqii uu falay iyo halkii la rabay in geediga lagu furo in asxaabtii ay hawsha wada wadeen in halkaa la gaarsii doonaan rajeynaya haduu ilaahay iraado waa hagaag waxaa jiro wargeys halkaana ku qoran oo la yiraahdo hal abuur oo tafatiro u ahaa oo afka ingiliishka ku bixiyey wargeyskaas waxyaabuhu ka hadlayay maxaa ka mid ah mar walba wuxuu ka hadlayay dhaqankii suugaanta soomaaliyeed inta badan intaana soomaali pen la aasaasin nadii qalinlayda halay abuurka soomaaliyeed ka hor ayaa fikirka wuxuu ku dhashay waxyaabaha uu hormuudku ahaa uu bilaabay ciddaasi ka badan yihiin laakiin in yaroo kooban keliya aan kasoo qaadan karnaa waxaa ka mid a wargeyskaas wargeyska wuxuu ku bilowday in saddex biloodle uu ahaado kadibna bille uu noqdo yacni waxa badana uu ka hadlayay wax cilmi ahaayeen haddii ahaan lahayd suugaan haddii ahaan lahayd dhaqan haddii ahaan lahayd sinis yani wax walba oo ummadeenna ay dhaxal iyo hiddo ay u leedahay ayuu ka hadlayay wargeyskaas maasha allah buugga la yidhaahdo dal dad waayey iyo duni damiir beeshay oo aniga qudheeda aan akhriyey xaqiiqdii waa buug meel laga saluuga aan lahayn qoraho ama marxuumkuna waxaad uu si fiican isaga dhowray in uu qof bili-aadan ah farta ku fiiqo ama uu qof si gooni wax oga sheego buuggaasi min bilow ilaa dhammaad waxa uu leeyahay hal abuuro iyo qoraallo iyo hogo tusaaleen iyo odoros ay miidi dhex ceegaagto buuggaasi adigu xaggaaga siduu kuu leeka waa waagta ugu sarreeya dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyey soo baxa ayaan ku tilmaami karaa sida aad sheegtay marka xaaladihii wixii dhacay laga hadlayo dad unbaa la xagxagtaa la yirahda iyagaa mas-uul ka ahaa buuggaas adigu baad akhrisay su-aalow soo bandhigaya uu leeyahay dhibtii dhacday yaa ka mas-uula haddaad iga sugayso inaan iraahdo qolo heblaayo soomaalidu reereeray ku soo saarayaan mararka qaar igama helayso uu leeyahay marka bulshada siday u kala dhisan tahay ree magaal iyo reer baadiyaha dad yaryar iyo dad waaweyn dumar iyo rag bulshada qaybaheedu ka hadlaya haddana qaybta oo loo saari kara ama mas-uulka ka noqon karta ama farta lagu fiiqi karo ka hadlayaa maxaa yeele haddii la yidhaha dhibta dhacday kulligeen mas-uulaan ka nahay dadkii shalay dhibanaha ahaa ayaa haddana waxaa laleeyahay waa dadkii dhibka geystayatiin caruurtoo kale aad kuma laha soo maaha iyo dad badan oo aan aad ku lahaynaa jira bulshada dhexdeeda buug hab qoraalkiisana aad kuu soo jeedanayo aad u sarreeyo haddaan alla kuusama diidin waxa uu ka hadlayana ay tahay waxaad qaadan karto anigu waxaan u malaynayaa waxaan dib u akhriyey laba sano ka hor markuu soo baxayna waan akhriyey xaaladda maanta taagan haddaad rabto inaad fahamto buuggaasina akhrisaad fiican waxaa ku masuurmaaya qoraag wuxuu daaqad yar kaaga furaya oo ku tusaya meeshuu dhibta kasoo bilowday ilaa meesha loo socda iyo waxa ay tahay inaan samayno dad waay duni damiir beesh waxaa hoos ugu qoran soomaaliya dib ma u curan doontaan ahaydaynu saas ahayan filayaa su-aal ka dhigaya laakiin wuxuu ku tusayaa inay suuragal tahay lana gaari doono laakiin loo baahan yahay in sidan iyo sidan la sameeyo waayahay waxaan u imanaynaa dhinaca uu qayb weyn oo xaalada ka qaatay dib u eegista iyo hirgelinta dastuurkan qabyo qoraalka ah arrintaasi ka waran haa wuxuu ka mid ahaa aqoonyahankii loogu yeeray in dastuurkii markii la sameeyey oo 2012kii baarlamanka uu naasixiyey dabcan qaybo u baahanaa jira in dib loogu noqdo waa tii la yiri marka guddi madax bannaan hala sameeya la yiri oo shan qofood ka kooban oo shan qofood oo bulshada dhexdeeda qiimo ku leh waa in la raadiyaa marka shantii qofood oo guddoomiye u ahaa weliba isaga dr afrax ma aha keliya afka iyo dhaqanka keliya maaha ummadda soomaaliyeed ayuu noloshiisa dhan u horay dedicationka wax ingiriiska lagu yidhaahdo uu waxba uusan kala reebin noloshiisa dhan halkaasuu u horay marka runtii
dubeegista dastuurka oo isqaqabsi badan uu ka dhexeeyey yani waxay u baahan tahay sabr aan caadi ahayn iyo qof maaragtay markuu dadka la hadlayo la dhegeysto at least la dhegeysto ayuu u baahan yahay dhegtan afraxa qofkaasu u ahaa waayahay gebagabadii waan ku siqaynaa shaqsiyadiisa qof ahaaneed habdhaqankiisa iyo yani fahankiisa noocu ahaa afrax wuxuu ahaa nin aad u dabeecad fiican nin aad ugan wa macaan wuxuu ahaa nin hadal yar nin aan meelaha waqtiga maala yacni aan ku dhumin maxamed daahir afrax waqti hadduu iska luminayo xataa inuu qoraal ku lumiyo jeclaa nin xishood badan u ahaa nin sheeko macaan u ahaa haddaad la sheekaysanaysid oo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo wixii lasoo dhaafay iyo sida u arka mustaqbalka iyo markuu kaaga sheekaynayo marnaba aadad ka xiisayn u ahaa dhab ahaantii inta taqaanay oo dhan nina u xiisi doonto u ahaa ilaahiyna waxaan ka baryayaa wanaaggii uu soo sameeyey oo dhan inuu ilaahay ugu naxariisto jannadiisa ugu deeqo annagana samar naga siiyo gaar ahaan qoyskiisa niyadda uu dejiyo waxay marayaan hadda waqti aad u xanuun badan marka marxuumka maanta wuxuu nooga baahan yahay inaan u ducayno u baahan yahay ducadaas allah u aqbalo gebagabadii dhaxalkii uu u weyleeyey ummadda soomaaliyeed meelaha ugu badan ee laga heli karayo waa xaggee baad isleedahay wallaahi meelo aad u fara badana la heli karaa akademiyada laftirkeeda gabagabay ku dhowdahay oo mar dhow iyadaaba laga heli karaaba wax badan oo kamid ah anigu beryihii ugu horreeyey magaalada london libraryskeeda aan wareego qoraaladii buugta ugu badan la arko aan arko kuwiisay ahaayeen aadna dadkaay u amahan jireen waxaa kamid a british library haddaad tagto qoraaladiisa waad ka helaysaa jaamacadda sowas wuxuu kamid yahay weliba dadka derbiga ku qorno phd-ga dadka meesha ku sameeyo magaca ku leh ayuu kamid yahay waxaa kamid ah jaamacadda minnesota waxaa kamid a libraryga congresska waxaa kamid a xarunta cilmi baarista soomaaliyeed ee jaamacadda roma intaasoo dhanba haddaad xataa websaydyadooda aad gasho qoraaladiis in badan oo kamida waad arki doontaa insha allah inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeena gaarka ah maantaan kaga hadlaynay tacsida marxuum maxamed daahir afrax oo ahaa ruux aad ugu weyn bulshada soomaaliyeed oo uu xaqu ku haleelay london ariga ingiriiska barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ahaa oo inooga waramaya taariikh nololeedkiisii mudane cabdiraxmaan cabdidoon oo garabkiisa midiga ahaa joogana waddanka ingiriiska mudane aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ed nooga ogolaatay inaad qayb ka noqoto barnaamijka waad mahadsantaa walaal faysal